todo wada warka subaxnimo calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo afka ciidda u galshay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay waa nin ceeboobay arrintana gedo aad ayuu ugu ceeboobay xiisadda gobolka gedo ceeb ayay ku tahay madaxweyne farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay Dodson Forum ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland taasi oo la xiriiriyay siyaasad xumida arrimaha gudaha ee dalka uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xiisadaasi aysan wax eed ahay ku lahayn madaxda Jubbaland hase yeeshee lagu qasbay inay Kenya meegan galaan kadib markii ay meesha ka baxday waxa uu ugu yeeray inay meesha ka baxday isku haynta iyo isku wadka dalka Soomaaliya anigu markii aan lahayn Axmed Madobe waa madaxweyne dadka reer Jubbaland quluubtooda ayaan ka shaqeynaynay si aysan u cararin oo aysan Kenya ugu soo jeesan waa ka keenay Jubbaland dhismaheeda iyada oo xaafadda Karin yiraahdo ee Nairobi looga hadlo oo shirkoodu ka socdo ayaan anigu imid xafiiska September 2012-kii madaxdii joogtay in aan wada hadalno oo ay xamar noogu yimaadaan waa ay diideen in aan u tagno oo aan meeshooda ku wada hadalno waa ay diideen waxa aan weydiinay waxa ay rabaan waxayna doorteen in aan dibadda ku wada hadalno sidaas ayaana kalsoonida ku soo dhisnay si tartiib tartiib ahay ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya iminkana madaxweyne farmaajo waa ku ceeb waxa uu eedeynta u weyn ee xiisadda gobolka gedo dusha ka u saaray siyaasad xumida arrimaha gudaha ee dowladda farmaajo maadaama uu sheegay inay ku fashilmeen hirgelinta xasilooni siyaasadeed oo uu waddanku gaaro sidoo kale waxa isku xir u sameeyey caqabadaha ka dhalan kara taabagelinta hannaanka dhismaha ee federaalka Soomaaliya qaabka ay u socoto siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka iyo sababaha horseeda in faragelinta teeda xun ay ku dhacdo waddanka taasi oo uu tusaale u soo qaatay in saraakiishii hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka ee galay dagaalkii 1977-kii dhexmaray Soomaaliya Itoobiya ay u carareen Itoobiya kadib markii ay xumaatay siyaasadda arrimaha gudaha iyada oo taasina horseeday 30 sano oo colaad ahi waxa uu muujiyey heerka uu gaaray xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo uu sheegay in madaxweyne Axmed Madobe uu ka mid ahaa madasha hoggaanka qaranka National Leadership Forum isla markaasina labadii bilba mar uu soo booqan jiray caasimadda dalka sidaasna waxaa ka sinnaa dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waddanka nin kasta oo Soomaali ahi oo carara xuduudda ka gudba oo cid kale oo dibadda ahi magangelya ama kaalmo iyo xoogba u doonto qof kale oo Soomaali ahi ayuu ka cararay iskama caanshaqin iskama jeclaan malyanka qof ee qaxootiga u tagay Kenya dalxiis uma tegin Kenya Soomaali kale dowlad ha ahaato ama si kale ha u xoog badnaatee ayagoo la eryanaya ayay xuduudda ka gudbeen ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaan dowlad goboleedyada aysan jirin dowlad goboleed aanayn tabasho ka taagnayn dhexdeeda shaqada madaxda dalka ayuu ku tilmaamay xalinta tabashadaasi iyaga oo adeegsanaya sida ugu suuragalsan oo aan ahayn xoog oo ku sheegay in uusan xal u ahayn arrinta gobolka qof Soomaali ahi maanta waa raacdayn kartaa farmaajo laakiin berri isaga oo intii ka caro iyo xanaaq badan ayuu ku imaanaya oo weliba ay u badan tahay isaga oo shisheeya wata arrinta gedo wada hadal in lagu dhameeyo oo wada hadal laga galo ayaan qabaa waa gobol ka tirsan Jubbaland ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya waxa uu intaasi ku sii daray dowladda federaalku inay dhahdo Jubbaland kama tirsana oo annaga ayaa ka talinayna suuragal ma ahan sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacaysa garbahaar aanay u maamuli karin oo dowlad goboleedka galmudug oo u maamuli karto midda ka dhacaysa gaalkacyo iyo dhuusamareeb ma maamuli karto midda ka dhacaysa baraawe yaa ii sheegi kara sharciga ayaa arrintaasi dugsan tahay dowladda farmaajo waxa ay duminaysaa dowlad goboleedyada jira oo dhisan waxa ayna ku xumaynaysaa cilaaqaadkeena dibadda xumaaday dowladdu dib ha uga fiirsato madaxweynaha si gaar ahi ayay u sii taabanaysaa ceeb ayayna ku tahay isaga arrintani gobolka gedo xiisadan ka taagan gobolka gedo ayaa qayb ka ah arrimaha waaweyn ee la rumaysan yahay inay ka dhaqaaqi la'yihiin hannaanka doorashada ee hore loogu heshiiyey magaalada Muqdisho iyada oo sidoo kale taagan tahay arrinta guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runta u sheegay madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay xaaladda gedo uu ka wado inay ceeb ku tahay islamarkaasina barmadow ee ku tahay mustaqbalkiisa dambe
xog xasaasiya kulan culus oo maanta ay ku yeesheen magaalada muqdisho musharaxiinta mucaaradka ugu horeeya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina halkaasi ka hadlayay xaaladda dalka uu marayo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa maanta ilaa iminka shir xasaasiya ugu socdaa xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka 2021 isla markaasina ka arrinsanaya xaaladda dalka uu marayo kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2021 siiba muranka ka taagan guddiyadeeda isla markaasina dowladda ilaa iminka aysan sameynin wax dabacsanaan ahi sidoo kale waxa ay musharaxiinta mucaaradka ay kulankooda ku soo qaadi doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay gaar ahaan dibadbaxyadii ka dhacay muqdisho isla markaasina ay ka cabsi qabaan haddii banaanbaxyo kale lagu taageerayo musharaxiinta mucaaradka ay ka dhacaan muqdisho ay dowladda federaalka soomaaliya shacabkaasi xasuuqdo waxaa sidoo kale shirka ka soo muuqday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo safar deg deg ahaa ugu baxay dalkaasi ruushka sidoo kalena la sheegay inuu dalkaasi khatar dhuumasho ku galay si kastaba ha ahaatee waa uu ka mid yahay xasan cali khayre midowga musharaxiinta ayaa si weyn uga biyadiidan hanaanka ay dowladda dhexe ee federaalka ku wajahaysa doorashooyinka dalka oo uu dib u dhac weyn ka muuqdo ilaa iminkana aan wax doorasho ahay la qabanin baarlamaankii federaalka soomaaliya ayaa iminka wax yar u dhiman kii aqalka sarena waa uu dhacay shirkani ayaa ku soo aadaya iyadoo igad ay ku baaqday in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka si loogu baaqsado qalalaasa siyaasadeed oo hor leh oo ka dhaca dalkaasi si kastaba ha ahaatee shirka mucaaradka ayaa iminka la ogeyn warka ka soo bixi doona maadaama dowladda federaalka soomaaliya ay baaqyada iska indhitireen islamarkaasina xaaladda dalka uu marayo meel aad u culus dhinaca kale wasiir janana waa 48 saac loo qabtay inuu uga baxo mandheera shacabka magaaladaasi mandheera oo dibadbax xoogan dhigay isla markaasina dowladda kenya ku qasbay in ay ka saaraan 48 saac gudahooda ciidankiisa iyo asiga inay ka baxaan mandheera qaar ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada mandheera ayaa waxay cabsi weyn ay ka qabaan dagaal dhaco awgeed ay dowladda kenya ka dalbadeen in 48 saac gudahooda laga saaro mandheera ciidanka janan uu wato waxay qaarkood dadkani sheegeen in beero ay leeyihiin ciidanka janan degan yihiin oo ay dhibaato weyn ku qabaan waana halka loo yaqaano buulo barwaaqo meesha uu joogo oo ciidamada uu ku haysto dadkan waxay sheegeen in kenya iyo soomaaliya dagaalka dhex qarxa aysan faa'iido ugu arkaynin iyagoo cabdirashiid janan iyo ciidankiisa u arkaan mid dhibaato magaalada u soo jiidaya isla markaasina ay habboon tahay in 48 saac laga saaro magaalada haweenay 60 sano ka badan da'deeda ah ayaa sheegtay in mandheera ay ku dhalatay ayna xaaladihii ugu xumeyd amid iminka dareemayaan cabsi amni isla markaasina aysan tan oo kale weligeed arkin waxaa laga dhowrayaa jawaabta dowladda kenya ay ka soo saarto baaqa ka soo yeeray shacabka mandheera xilli xukuumadda nairobi la sheegay in ay garab iyo gaashaan u tahay ciidamada janan oo la doonayo inay duulaan ku soo qaadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee jooga beled xaawo isla markaasina madaxweyne farmaajo halkaasi ku guray dhowaan wasiir janan waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in duleedka beled xaawo ku sugan yahay balse dadka mandheera degan maanta waxay sheegeen in gudaha magaalada uu jooga cabdirashiid janan isla markaasina ciidamadiisa ay degan yihiin beera ee ayaga leeyihiin si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada mandheera ayaa banaanbax xooggan dhigay isla markaasina sheegay in dowladda kenya 48 saac gudahooda ay kaga saaraan wasiir janan dhinaca kale wasiirada maaliyadda soomaaliya iyo turkiga oo arrimo muhiim ahay ka wada hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle oo howlo shaqo u jooga dalka turkiga ayaa kulan gaar ay xafiiskiisa kula qaaday wasiirka maaliyadda xukuumadda turkiga lutfi elfan labada wasiir ayaa kulankooda uga hadlay arrimo muhiim ahay oo ay ka mid ahaayeen isbeddelka iyo dib u habeynta maaliyadda soomaaliya iyo sidii dowladda turkiga u sii wadi lahaa taageerada maaliyadeed ee u siiya soomaaliya sharaf ayay ii tahay in aan la kulmo master lutfi oo ah wasiirka maaliyadda dowladda turkiga oo si hagar la'aan ahay inoo garab istaagay waxa aanan ka wada hadalnay isbeddelka iyo dib u habeynta maaliyadda dalka sidii hore loogu sii wadi lahaa iyo taageerada maaliyadeed ee dowladda turkiga ayuu yidhi wasiir beyle dowladda turkiga ayaa ka mid ahay dowladaha sida weyn u taageera soomaaliya waxa ayna xukuumadda ankara bixisaa malaayiin dollar oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda soomaaliya ku howlgasho isla markaasina garab istaagan tahay tan iyo markii dowladda soomaaliya 2011kii xaaladii cakirneed laga soo saaray si kastaba ha ahaatee dhan walba ayuu ka taageeraa dowladda federaalka soomaaliya